هواينك دقن كار صحافة ده ما ويد السلام بعد السلام مناسبة ده أكو قيمة بدن تاريخي قاه أهنا إنسديه كرو طبعا سنة كدب مركا عن دركة قصة ولا عبتي مدشي هو إني هو قروح ده بدني فريمة بدن بحينا يسيني فريمة بحينا يسا جوجل شان و جوجل نبادر و باق نبادر و بلوين تهوية و حبادنا و حنقوق بيهي أنا و قدوم يا و جوجل لكن عاوة كبدلت مع الأسف و حان مرينا مركا لبدا كون يكوي لباتنكا باتدي 91 كي مقالة لان كدعضي و حاين نقود عاي حنون وين لقرنينين و حاين دول قرير murugo ummada soomaaliyeed qarni guur ayaa ku dhacay balse dad hadda inay ku hadaaqaan waa nasiib darro dagaalkii 91 waxaan ka dhaxlnay UC iyo SSC hebel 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 loo kala qaybiyay burburkaas markii la ridaayay dawladdi dhexe wax baleena ma jirin waxna kuma yeen heshiin macala asaf laakiin maanta waxaan moodaa wadadii oo kale in dawladdi san la rabo in lagu dumiyo baleen la'aan waan qaxnay anigu waan dhibtooday gabdhaha soomaaliyeed anigu codkooda ku hadlayaa dhibaatadii nagu dhacday dumarka soomaaliyeed asaydii aan qaadnay kufsigii badihii annagii caruurteenna aan ku daadanay waan dalownay dalkana waan ka baxnay waxaan ku tagnay qurbo dhibaatadii aniga aan ilmaha ku dhaleen ku koriyey gabadhayda iyo kuwa ay dhashay uma rabo gabdhaha soomaaliyeed iyo wiilasha soomaaliyeed waxaan rabnaa nabad waxaan rabnaa nabad waxaan rabnaa nabad markii nalooga tagay magaalada muqdisho soomaali markay kala guurtay guri madow markuu dhacay gabal madow markuu noo dhacay dhiiggii xinjiraha markay magaaladan u hareeyay markii nalay soo kaayay tagay beer weyn tahawiye annaga magaalada kala xiranay haddana annaga ku wada noolaan weyn waxaan doonay soomaali haddana dib ayaan isugu soo noqonay waxaan yagleelnay ogaanay ka garownay inaa soomaaliya meeshii laga badbaadiyey haddana inay noqotay magaalada muqdisho sharaf iyo cizi iyo karaamo ayay mudan yihiin walow wiilal badan oo dhintay aan laysi su'aalin cidna looma maxkamadayn cidna waxba lagama weydiin wixii inagu dhacay waana midda sababayso in maalin walba inta nala dulayso nalagu tunto nala baabi'iyo waxaan rabaa ragga soomaaliyeed inaan idhaahdo dalka keligiidin ma nahidiin waan idinla leenahay haweennimadaan wada leenahay soomaalinimadaan wada leenahay inoo tura caruurteenna xabsiyaday ku jiraan caruurteenna dhagahay durteen waxaadna gaarsiiseen in wiil hooyadii intuu la socodna yidhaahdo hooyo waa lay guursanay subxaana allah maxaa ka xun xaggeenugu wadaan marka waxay ila tahay marka gogoshaan waa gogol nabadeed waa gogol aan baaqu durayno ka garaabayno waxaan nasiib daraa sida hadda walaalkayga iga horreeya uu sheegay in hal qof oo mas-uula oo madaxweynaa oo ceebta ugu weyn ay tahay gabadha qasriga fadhido waa gabar aniga inaadeertay oo hawiyaa waa gabar gurigeedii la joogo waa gabar annagu aan ku faano haddana loo gafaayasaygeedii waa ka xaalmarinaynaa inama qabato dhaqan hawiya uma laha inay gabdhaha maaragtay iyo sayga u dhexaba loo gafo saddanadu waa gabar dowladnimaduna waa gabar haddaad adigu shala qabtay haddaad hayn weyday haddaad isu diideen labada gacmood idinka aad qabateen idinka inoo keeno noo doorto madaxweyne maxamed cabdullaahi farmaajo wuu joogaa maanta idinku yimid maandaydu wuu ku bixi doonaa aan u ogolaano waxaan ku bedelanay iska daaya hadduu caawa yidhaahdo waa tanaasulayaa walle inaan la helaynin wiilkii qasriga la geyn lahaa idinkama soo dhex baxaayo xabadda ugu horeyso idinkaa isku bilaabaayo taase xaqiiqaa waxaa kaloo xiga xaggee noo horayseen caruurteenna marka muqdisho dhankan looga baxo ilaa hobyo gabar soomaaliyeed oo foolata oo aan waddada ku dhiig bixin oo aan ku dhalin ma jirto MCH male meel nabada male shabaabaa dhulka haysto shala haddaadan xorayn maantaana bixinin hoosan joognaa nabadan joognaa walaalayaal waxaan leenahay madaxdeenna sharafta badan
shalawaad soo taliseen madaxweynayaal wasiiro raysal wasaarayaal maanta dhiggiinaa jooga waa kuwa asalkaa safar isku quurasa hawiyuhu waa inay isinda buuxiyaan oo dadka aan la mid noqono waxaan rabaa inaan beesha caalamka baaq u dirno beesha caalamka waxaa moodaa inaanay aysan ku xisaabtamaynin hooyada kabsar caleenta iibisa iyo ukunta iyo caanaha gabadhii shal hadlaysa waxay tiri hooyaday saliiday gado ayaan jaamacaduga baxay waxaan rabaana maanta inaan u sheego hooyada tamaatadii kabsar caleenta iibiso ilmihii jaamacadaha ay ku dhab ka soo bixisay madaafiicin lagu tumo ma ogolaan karnaa maanta ma ogolaan karnaa ma ogolaan karnaa haween soomaaliyeedaa nahay war noo tura innaga haddaan nahay gabdhaha wiye maba hadli karna waaba ceebaysanaa aadaan uga garaabaynaa aadaan uga xunnahay waxaan rabaa baaqayga ugu dambeeyo maxaa xiga maxaa xiga haddii colaad la magaaladan maanta quruxda badan magaaladan maanta aan iftiinkooda u jeedaan kaa dhimay kugu dhimay waxaan xasuusanayaa mar ugu dambeeya halka aad nagu wadaan ee aan ka nimid ayaa waxaan dareemayaa habeen habeenada ka mida waan qaxnay ilaa iyo waxaan tagnay cirfiid caruurta waa qaadan waay caruurta caruurta ma qaadan kara iyo ma cararayaa walaashayalaadla waxaan dhe xabiiba cadaray cindigu waayu gubanayaa caruurta ma qaadan karo iyo ma cararayaan ma qaadan karo maanta kuway la mid aha jooga alxamdulilaah anoo dalka dib ugu soo noqday maanta ayeeyaa nabad curiyaa kay kama siisanayno inay ku ciyaaraan wiilasha aan dhalnay sayday noo saareen inay dib noo celiyaan waxaan xasuusanayaa soomaali waa baabaado maydka waa isbarkaday soomaali waa baabaado maydka waa isbarkaday soomaali waa baabaado maydka waa isbarkaday bacaha lama qaato isbaaraana loo dhigtaa basaska lama raaco oo waa la boobaya biyo la-aan baa jirto baadka lama karsado nafteennu waa biima oo waa naloo baqaa ilaahow beddel khayrka baan kaaga baahnay 91 taasaan ka dhaxlay maanta maxaan haysanaa maayirkii magaalada waa kan wasiiradeennu waa kuwaan nimankaas dada loo saara guddi gabdha iyo wiilana waa walaaleen waa madaxdeenni maantay waxaan haysanaa nimco inay noqoto gogoshaan gogol lagu xaalmarinaayo xawiyaa laftirkiisa annagaa naloo gafay waa nalagu gabiyey waxaan anaa inaa nalagu tilmaamay maantay waxaan mar inaa in la yidhaahdo waxba isku roogridiin ugu dambayn waxaan rabaa inaan idinkugu baaqo haween soomaaliyeed haddaannahay gaar ahaan gabdhaha hawiye gunnimo 2021ka u dulqaadan mayno dowladnimaana deeqdo haddaad madaxweyne aad tahay shalaxad soo martay caawa waa daadanayaa waa dhigna doorasho ma jirto wuxuu yidhi cabdiraxmaan cabdishakuur boorarka magaalada waa ka siibtay musharaxnima ma jirto waxaan leenahay inaad eero MCH ka fur oo ka qod guruceeliyima taban waana mahadsantiin wabilaahi rabbi mahadsanid taas waxay ahayd jawaahir baarqan oo ku hadlaysa magaca haweenka soomaaliyeed waxaana aynu weli joognaa madasha gogosha taageerada nabadda oo ay fidisay beesha haweeye waxaana soo qabanqaabiyey odayada iyo suudaamada beesha haweeye wadahadalkii iyo soo jeedintii kadib waxaa ka soo baxay war guutiyeed baaq ah baaqaas waxaa halkan ka soo jeedi doona oo inoo